Waddani, Xisbiga Waddani. Waxa maanta magaalada Hargeysa gaar ahaan hotel guureed lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayo murashaxiinta kala ah Farxaan Muuse Iimaan oo sharaxan golaha wakiilada ee Soomaaliland Ibraahim Cabdullaahi Khaliil oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Hawd Cabdullaahi Maxamed Gaaxnuug oo isna u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Soomaaliland Hargeysa iyagoo saddexda murashax bay ka sharaxan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Haddaba munaasabaddaasi ballaaran waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro Salaadiin Waxgarad aqooyahan haween dhalinyaro iyo furka munaasabaddaasi ka bacdi waxaa halkaasii hadalka iska daba qaatay Salaadiintii aqooyahanka waxgaradkii haweenkii dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabaddaasi musharaxiintaasi markii beeshayaasu iyagoo isku duuban ay isugu tageen dhowalba laga eegay aqoontooda cilmigooda kartidooda baaxadnimadooda xilkasnimadooda waxay beeshayaasu isku raacday inay saddexdan yihiin liman ka soo baxaya dalka iyo dadkana wax u qabanaya xisbiga Waddanina wax weyn ku soo kordhinaya nooc kasta u dhacdo waxaa naga ballan qaada oo naga gudoontaa maadaama aanu afkii uqaasha ku hadlayno inaanu mar kasta iyo maalin kasta xisbiga Waddani aanan bedelan karayn bedelan doonin waa naga ballan qaad beesha marka lala hadlayo dee faankeennu waa inu gaboodaa faankeenna feel ahaan muxuu ku dhaboobayaa waa inoo codka iyo maalinta iyo nolosha codka la bixinayo maanta beeshu waxay halkan u timid oy gudoomiye diyaar u tahay oo isagootiyaysaa nimankaa musharaxiinta beeshii ugu horreysay ee dareentay xisbigoodii ay tacabdigeliyeena kulmiyeen markay malaa'igtu ka degtay markii malaa'igtu ka degtana waa saqadat canhu almas-uuliya xisbiga Waddani waxaan u haynaa abaal aad iyo aad iyo aad u mug weyn oo aan maanta la soo koobi karin waxa aanu nahay reerka maanta xisbigu saddexda ahli ay uga sharaxan yihiin waxaanu ku taamaynaa caqligayaga iyo cududayada iyo codkayagaba waxaan aad ugu faraxsanahay inay yihiin mushaxiinta iyadu marka hore kuwii ugu horreysay ee xisbiga Waddani iska shaaciya intaasi ka bacdi waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey saddexda murashax iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyagoo murashaxiintu ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan inay u qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan golayaasha kala duwan ay u tartamayaan xafladda iyadu aniga abtiyaasho uu makaahiil farxaanta uu fadhiyaa xafladda maalintan uu qabanay ayaan aad u faanay wuxuu igu yidhi abtiyaasho aad baad u faanisay anigana hadda bal maalinta idahay horta waxay ogaataan tartankaasaa naga dhexeeya waxaanay dukiintadiisu naga raysaa maalinta inamadaana soo saartaan xisbigana af si xoog laguma odaysaan lehleh male laabasho male meel bay wada maraan wuxuuga halkaasu yaallaa bannaan ku yaallaa beel lala yahay billaayo soo saari kari waaye iyo billaayo billaa kuma jirto wuxuuga bannaankaasu yaallaa haddii alla yidhaah ballankaagu qaateen innamadana waa ku guulaysanaysaan labadaa xildhibaana biidnillaahi kariim reerkii ugu horreeyey ee snm hawd ku qaabilay isagoo sheekh khaliif wado markhaatay leedahay waa taasina waa mid waxaan idinka codsanayaa un midnimadeenna iyo xusnimadeenna inaynu ilaalinno labadaa ninna ilaahay amarkii aynu soo saarno saddexdaa xubnoodna aynu soo saarno waxaan u ducaynayaa saddexda musharax oo nagu ducaynayo inuu ilaahay ka dhigo kuwa dalka iyo dadkaba khayr u leh ee xisbigii ka tirsan inay khayr u yeesha oo soo baxa oo soo saartaan
maadaama doorashadii ka hadhay waqti koobani saddexda xisbiga Soomaaliland xisbiga ugu taageerada badan maanta xisbiga dalku iyo dadkuba ay u baahan yihiin in gudoomiyihii xisbigaas sida cabdalla iyo abiib iyo raggii bartanka sheekeynayeba ay sheegeen aniguna goobjoogaan ka ahaa inuu taariikhda reerkan ay ku galaan without requirement yacnii shuruud la'aan in lagu qaato xildhibaanadiina kelmadna waxaan odhanayaa reerkan halkan musalixiintu ay ka mid yihiin waxa weeyaan ammaan badan baa laynoo jeediyey waxay ammaantaasi rumoobaysaa markaynu nimadeena iskarab taagno ee aynu soo saarno ee wixii laynaga doonay iyo codkii laynaga doonay aynu keenno musharaxiintu ma aha un in aanu tayadan ka hadalno ee waxa loo socdaa xisbiga Waddani eenu horena u ahayn iminkana nahay inaanu gaarsiinno madaxweynaha aanu ku fadhiisino kursiga koowaad waxaan anugu sharaxanahay caasimadda Hargeysa waxaanan doonayaa insha allahu hanka iguna yahay inaan wax badan ka bedelo caasimadda Hargeysa waxaanan doonayaa inay ka mid noqoto caasimadaha ka jira dhiiga gaar ahaan Bariga Afrika dowladda beesha yaasis xisbigan maanta aynu joognaa waa xisbiga raxda shacabka Soomaaliland waxaanu doonaynaa inaynu ku dadaalo sidii cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi uu noqon lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u taaganahay golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan garanayaa xilka iyo hawsha iga horeysa oo aan fikrad badan iyo aqoon badan ka haysto waxaan noqon doonaa insha allahu biidnillaahi tacaala haddii aan ku guulaysto mid isku wadi kara ummadda reer Soomaaliland bari iyo galbeed ma noqon doono mid u soo shaqo taga dalka Soomaaliland waxaan go'aansaday inaan waqtigayga iyo aqoontayda iyo kartidayda qayb ka mid ah inaan gashado dalkayga hooyo waana salaamaya waana hambalyeynayaa ilaahay waxaan uga rajaynayaa oo weydiinayaa inay noqdaan kuwo ku guulaysta himilada loo soo xulay ee ay daasha ay ka tirsanaayeen noo soo rashay xisbiguna uu ku aqbalay ee ay u socdaan inay ku guulaystaan marka ugu horeysa waxaa farxadii ah inaa ka soo qayb galo munaasabadan sida quruxda badan loo agaasimay ee aynu ku gudoomayno saddexda musharax musharax farxaan isaguoo musharaxii ugu horreeyey ee ka tirsanaan doona insha allahu golaha wakiilada ee aan hore u gudoomay waan kaloo maanta iyana horkiina ku gudoomaya musharaxa golaha deegaanka Hargeysa cabdillaahi jahanub iyo ibraahim toombe oo isna ka mid noqon doonaa musharaxiinta degmo doorashada Beledweyne beeshu halkii ay dhufays kaga jirtay way siyaasadda la ka geli jirtay axmed madnimo telefishanka sahan Hargeysa.